يا الكعيو وين سلامي؟ هنا نكوي ما هذا قرونكي محمد عوالة الليبان وأهل ييجي على انكسو ماليين ومالين تاريخي وكما تنتين شعب كارير قال كعيو وحنوغ ما هذا علينا يا سودو وين تديرن اي نوغو سودو وين انا جاي وفدي جاي وحن لي هاي شرف يا كرامة يا مدنتين حالته ايو ايويري مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو مر هدي اد بنت الله تميد وحاد اتميد شعب كي ام الدولة جعلا دلك صوماليا وحاد كجر تاقع عوان اكثر لبدا يدي قحموضي جيستي وقوياي قال كعيوي قال كعيوي بنا بدبا geesiyaal magac dhabo geeyigii lagu yaqaano gaalkacyooy gaalkacyooy ma nabadba halgankii gumaysiga gobolnimo u dirirka dhulkii lagu yaqaano gaalkacyooy gaalkacyooy ma nabadba gurigii cilmiga iyo diinta lagu gudbinayay روح ضي جوجوش تالاي قال كعيوي قال كعيوي من نبض بها رئيس الوزراء جيسي عبد الرساق حاج حسين جيرنجي جيجي وكيمت مدو جاي من نبض بها قال كعيوي سلام نجا قدومة نبض نجا قدومة من نبى نجا قدومة فرحان نجا قدومة جعان فرون نجا قدومة دولة نبى نجا قدومة دل يرى لا سوماليا دو هل كان نقصو دو ويسي وما انتدن هل كان تاقنيت وما تنتين وحان ايدن كوكو بشارين ايا ان قرون كان ليدين دي سدونا ليدن كاقا دونا سيدا ادربتان دي لا يرى شعبك يا الدولد ووطنه يا بيرك قفك بلا اذنك لما كلا غادي كرا شعبك يا الدولد دولد ان شعب لهين الشعب معها شعب ان دولد لهين الدولد معها وكما سنتين قال كعيو اناد اذنكم موجسين تتصالها سانهر اللواركب waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta dadkii soomaaliyeed ee ficin ahaa ee dhaliyay gobonimada kuwii dhallinyarada ahaa ee ku jira sil inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka mudug gobonimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii wadaan soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan idinkaa la rabaa inaad horumarisaan waa mahadsantiin waxaan rabaa inaan idin sheego inaan maanta taagannahay isbartiimadii loogu magac daray halyeygii calanka heestii calankana laga tumaayo halkan waa dhiiggii soomaalinimada waa mahadsanteen waxaan rabaa inaan idiin sheego sanadku markuu ahaa 1948 waxaa jiray laba wiil oo soomaali ah oo idinka da'diinoo kale ah waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan labadaas wiil waxaa la kala oran jiray cabdullaahi ciise iyo maxamuud yuusuf muure muure allah u naxariisto cabdullaahina allah u naxariisto labadaasuba waxay ka soo jeedaan deegaanadan aad degantiin
aniga naftayda hibeynaya waxaan rabaa aniga in lay duro. Markii la duray allah u naxariistee muuro cabdullaahi sidaas ayuu fiisaha ku qaatay, sidaas ayuu u tegay qaramada midoobay, sidaas ayuu uga soo hadlay xorriyaddii, sidaas ayay xorriyaddii ku timid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka fikirka ah, muuro iyo cabdullaahi isku qabiil ma ahayn. Midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga gaalkacyo, midna koonfurta gaalkacyo. Haddii qabiil uu wax taraayo, mid baa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila, anigaa naftayda adiga kuu qadimaya si adigu aad u waddo xorriyaddaas. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay, xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen, ammaanaday idin dhiibeen reer gaalkacyo xaggee bay ku dambaysay? Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kala leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. ammaanadii la idiin dhiibay, soomaalinimadii, dhallinyaranimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahaay, diyaar mowtihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xooggan, Soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay. Gobonnimada gaalkacyaa hormuud aheeda hormuud kama qaadanaysaan. Qabyaaladda ma ku bedelaynaa qarannimo? Musuq maasuqa ma ku bedelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer gaalkacyo hormud ma u noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah, gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan, gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taaganaa. Gaalkacyo nabadeeda waa idinkala shaqaynaynaa, labada maamulba waan la shaqaynaynaa. Wax walba oo aad uga baahan tihiin dowladdana maamulkiinaan kala hadlaynaa, dowladda federaalkaana gacan idin siinaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, si loo xoreeyo dalka waxaan bilownay in ciidamo laga qoro dhuusamareeb, in laga qoro caabudwaaq, in laga qoro xeraale, in laga qoro hurshe, in laga qoro brambal. Idinkana diyaar ma u tihiin dalkiinna inaad difaacdaan? Dowladdiinnuna diyaaray u tahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Reer gaalkacyo waqooyi iyo koonfurba waa Soomaali aan la kala qaadi karin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.